degmada Burjila ayaa laga bilaabay biyo-gelinta xilli lamdeeyay ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Mowlid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burjila. Hay'adda Puntland oo u qaabilsan biyaha ee Baasweyne iyo shirkadda biyo-gelinta degmada Burjila ee Mwasa ayaa waxay wadaan qorshe magaalada Burjila biyo-gelin lagu sameynayo. Waxaa hay'adda biyaha Puntland ee Baasweyne ay la wareegtay maanta calanka saddexaad ee ku yaala degmada Burjila. Ugu horreyn gudoomiye ku-xigeenka degmada Burjila ayaa ka hadlay qorshaha hay'adda biyaha Puntland iyo shirkadda Mihigaan ee biyo-gelin uga sameynayaan degmada Burjila. Waa xil wareejin dhacaysa ceelkii halkan ahaa ee kaamka Kalkaawan baa waxaa wareejinaya gudoomiye ninkii hayay oo mas-uulka ka ahaa Cabdi Maalik wuxuu ku wareejinayaa hay'adda Baasweyne. Hay'adda Baasweyne waxay ku wareejinaysaa kambanigii Baas ee hay'addii Mihigaan ee biyo-gelinta ka samayn lahayd magaalada. Marka munaasabadaasaan u nimid idinku waxaad tihiin dadkaani waa dadkii mataliyay magaalada nabadoonnadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii arrintaas arnayaan goorjoogkooda ahaano annagoo dhammaantiin haddaan nahay maamulkii iyo haddaad tihiin idinku shacabkii iyo waxgaradkii. Marka waxaan rabnaa inaan arrinta goobjoog ka ahaano ceelkii waa tagnay materiaalkii iyo wixii technicalka waa soo qiimeynay runtii si wanaagsan ba u dhacday. Waa la soo hadalnay dadka ADPS-ka deganaa badankooda dumarkii iyo wixii markaa goobjoog ahaa soomaaliya marka la yidhaha raggii biyaha ugu aqoon badnaabaa hore waxay isugu dayeen inay biyogelin magaalada Burjila u sameeyaan way dhaqaajiyeen iskudaygaasi ma noqon mid dhammaystirma oo hirgala. Mar labaad waxaa la sameeyey shirkadda Mwaso oo ay ogolaansho ay siisay hay-adda Baasweyne si ay degmada Burjila uga mid noqoto degmooyinka kale ee la midka ah ee haysta biyo ku filan ee cabbaan ay ku qubaystaan ku weysaystaan ilmahooduna aanu ugu habsaamin biyo dhaan halka maanta Burjila weli caruurta biyaha soo dhaaminaysa iyo hooyooyinku. Shirkadaas waanu isla qaadanay fikirka waxay go'aansadeen inay Burjila maalgeliyaan. Anaga waxaan ku rajeynayaa ceelkii ku yaalay kaabka keliya kaabto ceelkaas dhulka ku yaala waxa weeye 100 mitir oo 100 ah. Haanta macnaha biyaha haddii la ku yaroyahay lagu dhaamiyo waxa weeye waxay qaadaa haddii la ku yaroyahay 200 foosto. Tubooyinka laga cabo waxa weeye 2 waasto oo midna uu leeyahay ariga midna geela loogu talagalay iyo 4 meelood 8 meelood oo ay ka cabaan kaamam baa ku kala yaal. Dhulkaa waxaa ku wareejiyay hawsha nidaamka waxaa ku wareejiyay igala wareegtay Baasweyne iyo maamulka degmada Kosolka Qawda Nabadoonnada Simada dhammaantood baa ku wareejiyay. Waxaanu ballan qaadaynaa insha allaahu oo sidaa uu gudoomiyuhu u sheegay inaan horta magaalada aan Mihigaanka aan sheegnay aan geyno oo 4 dhinac aanu biyaha hadii aan laydno. Odayaasha qaar baa waxay hadda ka horna yihaahdeen Burjila wuxuu ku qubaystaa caagadda maarta gacan labada gacanood inuu ku qubaystaa rabna hadii aan laydno oo ragu ka baxo iyo gabdhuhuba. Sii sheegaynaa sheerku inuu furan yahay maanta laga bilaabo sheerka ugu hooseeyaana uu yahay 2000 loona ogol yahay ilaa 5 sheer qof walba oo reer Burjila ah inuu kaga qayb qaato shirkadaas mid walba awooddiisa. Qofkii shirkadda ku darsanaya sheer haddii uu dadka muxuu ahayto boorka qof ka mida ku qoranayana uu xor. Runtii waa hawl adag oo waxa weeye oo ballaaran. Waxaan rabaa dadweynuhu inay caawiyaan shirkadda oo la shaqeeyaan inay wadooyinka u furaan inay la shaqeeyaan nin walba uu soo rawdo anigaala halkaa la marimayo tuubo iyo halkaa la marimayo nin walba waxaan rabaa booskiisa inuu hal dhex mariyo soo dhawaada in la yidhaahdaa rabaa biyuhu waa nafteennii weeye waa inaan ka shaqaysano oo aan ku soo dhaweyno. Anigu waa ka warqabaa biyaha ceelasha dowladda wada lahayd kuwa boosaasood kuwa garoowe kuwa qarood kulli rag baan hayay raggaas dee macnaha ay xaq bay leeyihiin in lala macaamilo ceel baa la gatay iyo qaylo cirka in loo soo maahan danta guud baana ka weyn danta guud waa in magaalada biyo cabto. Waxaan mar labaad xaqiijinaynaa ceelkaas oo hadda la yidhaahdo hanad tu inaan la wareegnay oo aan kala wareegnay hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland Baasweyne oo ugu horreeya gudoomiye Maxamed Salaad ADP-yada sidii la sheegay wax haba yaraatee wixii ay haysteen
كهوسيو أي هلا يان مجدل كسريو أي هلا يان مجدل لكن وحن بلن قادنا ومر لبعض بلن قادنا إن أي هلا دونا بير رقيس أو شوك تاء أو سيدي هراء أو أول أيوه اللي تين كافي عن إن شاء الله. مولين محمد كوشن ورباهنتا SBC بورتنلا.